بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحراي نوها يكون بره حسابة أونلاين غور كستو يغور كستو تشوكتو ان واحد نكو قد تشيرنا ونسيق بقبين ان بربابلتك حسد انه هو الواحد ندقان واحد نلعظة بينومي لبربابلتك اما كان بينومي لكم انكو قد تشيرنا ان ليلسكا فرصة بالهلا ايبو ليلسكا سفي عن قبكتا افرستا حب الله بظاهر هو بينومي لبربابلتك labada dambana wax weeyaan waa conditional probability gi oo labadiiba israaciyay een waxaan filaysaa fiican adoo arkaysan collective siga ma badanin laakiin waxaan rabaa inaad shaqeysan markay wax maleeyso een waxa hay nagu harsan hadaba tusaale labaad bay nagu baahnaa inaan ka qaadano wixii la oran jiray binomial probability tusaale ku soo doonaadna waxaan ku dareynaa bal binomial probability gi baynu insha Allah ku dareynaa een waxa la leeyahay the probability that a particular page in a math book contain misprint is 0.2 probability ga book hisaaba page-kiisu qaarna way daabacnaan sida ka fantaan qaarna may daabacnaan marka probability ga page ka mid ah ku daabacnaanayo waa 0.2 bino hala fahan ku fahanay buugan page-kiisa qaarna way daabacan yihiin qaarna ma daabacno waa white qaarna waa white marka waxaan odhanaynaa the probability that a particular page in a math book contain misprint is 0.2 ayna noqon maxaa hadaba meeshii aad ka fahanteen mar haddii aan haysano probability of misprint the print page marka oo kan imkan haysano waa probability of success kan imna noqonaya oo waxaan u baahanahay imika kuwa aan daawacnay bayna u baahnaa kuwa daawacna uma baahnayn waxaan noo noqonayaan maxay inaan noqonayaan misprint waxaan la hadaba find the probability that two elif pages in the book four of them contain misprint 12 kamida 12 page oo buuga kamida chance-ka 4 kamidihi ay ku noqonayaan qaar aan daabacnay su'aasha labaad chance-ka laba wax ka yari 12 page ee la soo qaatay chance-ka laba wax ka yari ay ku noqonayaan pages aan daabacnay pages aan daabacnay baan ku baana een sad xagga horeba ka aragtaan buug xisaabayn haysana pages-ki qaar kood way daabacan yihiin qaarna ma daabacna probability of p imka wax weyn la laagtay 0.2 wa probability of success kan imka doonayno way kaas waxaan u baahanahay daba q no maxay noo leekaan samarka wa probability of failure inta 1 ka go 1 minus 0.2 waxaan leey 0.8 waxaan xisada bilow gooyneynaa waxaan baranayaa waa binomial probability wa probability of 2f aan baalaynaa haddaynu haysano probability-gi page-ku aanay ku daabacnayn de kuway ku daabacan yihiin baa jira ee jira marka soo jeeda marka probability marka page-ku ay ku daabacan yihiin ma maxay 0.8 marka probability-ga page-kiisu ay ku daabacnaanay waa 0.8 kaani ku daabacnaanayna waa 0.2 ayuu noqonayaa inta hadaba ma hayna su'aashan ee aan ka jawaabno waxa la leeyahay four of them contain misprint afar kamida chance ka ku daabacnaa arday oo aar waxaan haysanaa four afar kamid aan ka soo doorano intina maxaynu haysanaa dewaatay in 12 page bin tii eegina moqt wala 12 page 12 ka page afar kamidii aanay ku daabacnaan chance ka aanay ku daabacnaan baa laga doonayaa qaadidaynaa wadi haysatay probability ga x equal r r m ka maxaynu tahay waa 4 is equal to what 2 elif combination 4 times probability of success maxaynu 0.2 deyno 0.2 maxaynu ku jibaarnaa r baynu ku jibaarnaa times probability of failure goobay 0.8 oo q yi dadan ma fahmaysaano 12 afar ka gooya maxaa noqonaya 8 warda mid kale la idin hayaa 12 page baynu haysanaa hadii 12 page afar kamid ay daabacayeen maxaa soo hor afar kamid hadan daabacayeen maxaa soo hor 8 baa soo hor 8 way daabacayeen 8 dib maxaa ku jibaaraya marka waxaan ku jibaarayaa kuyu oo ahayd probability ugu daabacan yahay and 4 kan waxaan ku jibaarayaa probability ka aanu intaan daabacnay baa lagu jibaarayaa halka hadaba markaynu marinayno ardayo 12 combination 4
day no soo eego oo formuladeenii aynu wax soo qaadanayna nidi n combination r maxay noo leekay n factorial divided by n minus r factorial times r factorial bin soo dhiganayde qaacidadii noo waafajiyay oo 2alif weyn anti 2alif factorial divided by war 2alif 4 ka gooya 8 factorial times r factorial 4 factorial inta hadda inoo soo yaro fududeeyo moogta halkaa waxay inaga soo baxaya 12 lagu dhuftay hee 12 oo lagu dhuftay 10 oo lagu dhuftay 9 oo lagu dhuftay 8 factorial halkaa waxa samaynaya 8 factorial 8 factorial 8 factorial soo baxa 4 kana finiya 4 times 3 times 2 times 1 halkaa waxay noo yeelay markaa 4 ka iyo waxaad isku qaybisaan 4 times 3 isku dhufta waa 12 iyo 12 ka isku jira 4 times 3 maxay noo horay 2 2 gaana 10 ka u qaybiya 5 halka waxay noogu horay waa 11 times 5 halka waxay noogu horay 11 iyo 5 iyo 9 waxaan nahay 12 shan iyo 4 ku dhufta marka oo 5 iyo 4 ka 9 times 7 ku dhufta ku dhufayna dib ma laho 5 4 waxaan nahay marka waa 5 4 halka maxaa dhahda 9 waxaan dhahda 4 4 9 5 4 9 5 halka wada kisi mar mani wada calculation kana sameyn 12 combination maxay noo noqday 4 9 5 bay noo noqday okay 0.2 na 4 jeer isku dhufta waa 0.2 okay calculation kana la kan ma xaqa noo qoro intana maxay noo soo baxday 4 9 5 0.2 na 4 jeer isku dhufta was 0.0016 and 0.8 na 8 jeer isku dhufta waxaad sameynaysaa calculation nooca waxaad sameynaysaa calculator-ka waxaad gelisaa 0.8 gel calculator-ka soo calaamad yar hoos jeeda kuma taalo calaamad yar taabo calaamad dib halka imanaysa maxaad idin ku jibaaraysaa 8 ba taabo samar equal si waxa ku soo boodaya markay iska soo ururino aanu markaa intaan ka isku dhufto waxa iska soo ururino waxa noo soo baxay 0.16 3 hayno soo baxay 0.16 7 inta isku soo wada dhufto inta isku dhufashadeeda kama warwarsanaynin waxay noo soo baxay maxay 0.133 bay noo soo baxay kaas ma ka soo shaqo ku wada qasna ugu dhantahay su'aashayna xigta su'aashayna xigta la isku wada aragtay maan jeclahay su'aashayna xigta maxaa inoo yaala war su'aashayna xigta wada halka su'aashayna xigta ila akhir fewer than two of them contain misprint su'aasha la fahmay waxa la ina leeyahay chaaniska laba wax ka yari uu ku daabacnaanayo war laba maxaa ka yari one baa ka yari zero baa ka yari laba kuma jiro marka waa maxay waa probability-ga markan bay jidaabacan ba jiri iyo probability-ga hal bayji ku daabacnaanayo su'aasha biidu arday waa sidana kaale yacni waxa layna leeyahay probability-ga agas ay ka yar tahay 2 dee less than 2 maxay noo leegtay marka waa probability-ga agas equal 0 plus probability-ga agas equal 1 waa labada solution soo geeyay labo addition rule waa or way waa probability agas equal 0 or probability agas equal 1 labadaas inuu noqonayo marka haddaba aan la soo baxno probability agas equal 0 la soo baxno wareele maxay nu haysanaa 12 beach bin haysanaa 12 beach waxba ma daabacno hadda waa 0 way waa 0 baa laga soo dooranay times probability ga daabacan muxuu ahaa 0.2 baa and sprint ka waa 0.2 baa 0.2 maxaa ku jibaadna 0 that means waxa weeye mid daabacan ba kuma jiro 12 ku mid aan daabacnayn ba kuma jiro 12 ku way daabacnaanayaa ba kaliya marka 0.8 aan ilaahno and 0.2 ku 0 ku jibaadno oo ahayd intaan daabacnayn inta daabacan maxay ahayd 0.8 maxay ku jibaadna marka 12 ku jibaadna 0 ba 12 ka gooyay 12 ma noqoto inta calculation-ga la dhigayo 12 combination raadey ka 12 combination 0 waxa laagta waa 12 factorial ay kuma bay noo soo bixi doontaa 12 factorial balan 12 waxaad ka goysaan 0 man 12 factorial ay waxaad ku dhufataa 0 factorial balan ku dhufta 0 factorial balan ku dhufta marka 0 factorial ku dhufano
مكين سيرو فكتور كله فن سيرو فكتور وان بينها لبنا نويس الصباحية هل كان دعاء قبل هاي نقص صباحي هل كان وان بين نقص صباح سيرو بوند تو مكين لو جب بارو زيرو واو وان تايمز سيرو بوند تو لبيه تمان شهر بس كلفت سيرو بوند تو لبيه تمان شهر سكولفت سيرو بوند تو هداين لبيه تمان شهر سكولف فن دعاء قبل يا سيرو بوند سيكس ايت سبعة بانه صباح و 0.687 باي صباح انت عمرك نون كله فنان وحبي سبدري حبي سبدري ما ينتي لما بين كله فنان سيد رادد probability x equal 0 محينا لقيها 0.687 واضح واحد ديبو اديبو ان لبي تبن كبيج انا مدعب مد مد سبرنت انا كوتشي مد ان دعبعنين هدان كوتشي والله بيتهم كوا يدابعين وين؟ شان اسكت الله بيتهم كوا دابعين من خصوص معين. محل هذا. probability x equal zero. واحد سوق على ي probability x equal one. يعني واحد دي هل بيج دابعين هوي. هذا نبيج بدابعين بين صوصان. هدي هل بيج دابعين هنا كورم بخاف. محل نقول على قاعدة ذني. وتعرف times بالي يجي تعرف combination one بين راين. هل كان محل هذا مركب. probability of misprint محل نوها. 0.2 بينها. R10 ماي تاي 1 1 كوتشي بير تايمز probability برنت حينو نقري 0.8 marka waxaan leeyahay 12 kii aan hadii 12 kii jeer mar u noqday miss print 12 kii jeer kala wax noqonaya print ku noqonaya marka 12 kii jeer kala wax noqonaya print ku noqonaya intaas sababiyana maxay noo laagtahay war 12 combination 1 maxaa laada 12 combination 1 is equal to 12 factorial 12 milka gooyin miyani ilaa 4 factorial ahay times r factorial r no mane 1 hay 12 kun baan fidinaanaayo 12 times 11 factorial la divide by 11 factorial 1 factorial waa 1 labada isma isbaxayn waxa hay laga soo baxay 12 qaybo soo 12 combination 1 wala 12 sheekh 0.2 lagu jibaaray daba 0.2 mise bedelaya 0.8 lagu jibaaray 12 jeer la isku dhufta sidii aan ku sheegay imika waxa sameeyay calculator kaga 0.8 gali wariyaa calaamada yar hoos u jeeda qolinka x square yahay sa baawradayse si fiican garanayaa iyo goos saacadana baawrada laakiin calculator kasta waxaad ka helaysaa calaamada yar hoos u jeeda calaamada yar hoos u jeeda taabo saas ku noqonaysa waxaan ku jibaarana 11 taabo button key yaraaya equals taabo maxaa ku soo boodi marka button key yaraa equals taabato waxa ku soo boodi doona 0.0.0 waxa ku soo boodi doona 0.858 ba ku soo boodi doona tan marka maxaa la dalkaasna waa 0.858 wariya marka probability ga x to ay 1 leeg tahayna waxay noo leeg tahay marka 1 ku jiro marka 1 misprint ku jiro waxay noo leeg tahay maxay inta marka ay noo qaadano waa 0.2 06 0.2 0.2 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2 0.6 0.2
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.